munaasibad deni waahid mid si heersare loo soo gaasima ayaa lagu qabtay hoteelka ee Shabruco waxaana ahayd mid lagu shaacinayay labada musharax ee kala ah musharax Hussein Muuse Cabdi Fadal oo taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo musharax Liban Guleed Maxamed Warsame oo taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer kana sharaxan xisbiga Wucda waxaana xalfadani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Wucda Salaadeen Cuqaal madax dhaqameed dhalinyaro aqoonyahan iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha labada musharax ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay Chief Aqil Cali Cadaani Cali iyo Chief Aqil Mustafa Muuse iyo Oday Khaliif Xaaji Cumar Nuur oo ku hadlay afka beesha soo xulatay labada nin musharax waxaana sheegay inay beesha soo xushay labada nin musharax xafladan waxa ay daaran tahay laba xildhibaan oo aad u culus oo beesha Cabdalle Maxamed iyo Cigaale Maxamed Ibraan marka saddex meelood laga dhigo laba meelood bay soo sharaxay labada inan musharaxa aan u soo xulannay inuu noqdo golaha baarlamaanka u tartamo waxa weeyaan Professor Guuleed Doctor Maxamed Doctor Warsame waxaan u soo sharaxnay golaha deegaanka inuu uga tartamo xisbiga Ucud gobolka Togdheer Injineer Hussein Chief Aqil Muuse Chief Aqil Cabdi Fadal aad baanu uga fiirsanay cidda aanu keenayno sanadka inay noqdaan dad isbeddel samayn kara inay noqdaan dad dalka wax ku tari kara taas aanu ku shaqaynay waad naga gudoomaysaa haddii Alla ka dhigo gudoomiye labada musharax xisbigan oo aanu u dooranay inay nooga soo baxaan oo aanu u dooranay inuu maanta yahay xisbiga biliga wata ayaanu ugu soo dooranay oo aanu ugu soo guuray oo aan uga mid noqonay beeshu waa soo xushay Ibraan Weyn oo dhan baa soo xulay Ilaahay maqaanka gaadhinayd in gaadhsiiyo dadweynana waxaan leeyahay maanta waynu soo dhoobanno waa badannahay laakiin maalinta codka deehiilkii iyo sidaynu maqaanka aynu doonayna u gaadhsiin lahay ayaanayla ka rabaa halka waxaan idinku keenay wiil aan dhalay oo leeyahay Guuleed Maxamed Warsame oo garyaqaan ah dhanka kale waxa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay labada musharaxa waxaan u mahad celiyeen beeshii soo xulatay anigu waxaan u hayay dhalinyaradii ku dhalatay magaalada waxaan aad u jeclaaday marka dadkaygii iyo dalkiiba arkay in horbood aanu ka noqono insha Allah waxaan jeclayaa hadii aan ku guuleysano tiimka iyagaasi inaan wax bedel ka bedelo oo aan barfaraskeeda hore idisiinayo ah in xafiis cabasho la sameeyo oo accountability ah oo lagu xisaabtami karo ilaa ninka maayarka ilaa ninka muxuu ahaa hawlwadeenka siyaasadda Soomaaliland saddanka sano ee la jiray fadhiid miiran baa ummadda hoggaaminayay oo ma aragtay danta guud ka talinayay raggii ku dhashay ee soo gaaray Soomaaliland oo maalinta sagaashan kila lagu dhawaaqay hanka ay lahaadeen maanta in ragga xilka loo dhiibo gudoomiyaha xisbiga Wucda Salaadeen Cuqaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wucda ayaa soo dhaweeyay labadan musharax Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo ee la sheegay ee uu laga reerkoodu ka sheekeeyay ee aad imid leeyahay tacabka badan ku soo baxay waxaad moodaa in dabayli socoto Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid qeyb qaba Allah inooga dhigo sababtoo ah dadka maanta beelaheennu ay soo saarayaan markaad eegto waxaad moodaa dareenkii daraato oo hebel baa wax inaga celin kara inaynu ka baydhnay oo hebel baa wax qaban karaa inu u baydhnay ayaad moodaa walaal marka horeysa waanu iska ogolaanay anagoo qalbi furan iska ogolaanay musharaxnimada labadan musharax oo walaasha maantana xuduudeeda tusteen waxa marka ay ku fileedba maalinta hore soo dhaweeniseen aya Soomaan aad wareertay be tani waa hub waa kulba waa ku dardartay tani isku soo ducaynaa nimankana insha Allah ta'ala waxa keenteen dadkii dalka hargeys burcay iyo dalka waa sameyn lahaa waxaan sameynaynaa reform baan sameynaa insha Allah ta'ala dowlad baan dhisi doonaa insha Allah ta'ala aqoon ku dhisan oo aan ku dhisnayn qabiil ku dhisnayn Shaakir Cabdiraxmaan Axmed Telefishan Kasaa Burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom